بسم الله الرحمن الرحيم. بدانا نعم عندكيسن. بسم الله الرحمن الرحيم. مدانا محمد شيخ عثمان جواري قدوميها قلها شعبك قدوميك وحقير ندا حلبا ندا شرفت لي وهرتي دفرنيا عيد مدانك بعض الصحافة دا مرتي شرفتا هي دمان شعبك الصوماليات مدن ايال يا مروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلوان هذا شرفت له مدن ايال يا مروين سيداد لصعطان حدنا الدقيستين مدحوينا جمهورية الفدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو أي سد حيل لباتن كي فبرايو لبدا كوني تضوي طبنكا إيما عابي حلك رئيس الوزراء جمهورية الفدرالك الصومالية وحانو هاين حلكن يا هاي مدى هذا عروس ونباهان كرتي هفنان إيدا عدنمو شرف وين أي مانتي تهاي إن أن هرتي نيمالو سيان أتكي نكالسوني دا إذين ويديستو إذين كو قدن أيا واجبات كينا دستوريغا حلبانا دا شرف تلا مدن أيال يا مروين أقونتي دا هير وحبرش يميت هير شقاها با وحانكو كسبضي حرفضو واي أرقنمو إيو خبرت لون والباء سيده قامنتا دجنت ميزانية دا يحرف دا كلا وكو آدم ودا تشي ودا شقين إسو تنازل يدلغاد سيده قاركين أي أوجهين وعنكسو شقيه هي دا عالمية هي كو محالية وعنا كم دا هيدتك الصوماليات وصنا دا بدن أول لينا يي اسكو حركة برشادة الصوماليات إن مداهبة وحنكوها لنا رماة سياسة دالكا وعن وضع شقين بوحدة للاها مدحدة دولة الفدرالكا مدحوين ياشا دولة قبلات يدا حلبان دا وزير دا إيو قرر دا برشادة الصوماليات تاني وحي إيسا لدونتا إنان سيحو جيو وضا شغين تهيادها الدوليغا يكوان دوليغا هينبا وحان فهمسانا هاي عقبادها دالك كجرا وحانا هدي إلهي يرادو كد دالي دونا إنان عقبادها هاس إنغو ودا جرا حلو هلنو إنغو كاشانا إنا الله وين يإيمان كينا مدح دا قرنكا وكمدي هاي مدح وينها جدون كلا بضع أقل دمان حلبان هذا شرف طلع يجودهان شعب الصوماليات جرمت كأبارها أو مدحوينه كهذا يمرو سيد الله سعطان وحدلك كجرا أبارب عن وسوجي تميين مده قوسو سامي ملايين قيس الصوماليات وحي هلسكو هنا أبارها نجرتان كنرشة الدنيا ذاتك الصوماليات واجب بلارن ايار دمان تين انك سارن شعبك اي حكومة دبا انان سيدك وذا جيره وحوق قبرنا عرمها دبارها ما داما ان سندب بدن كسو شقيي عرمها قرقار كنا وحن بالله دونا الهي هدو يرادو مالين تاعت كالسوني دي سيسان انان كب الله انو شقا وافئة والحريرة سيدة دادك الصوماليات لبك اللوغة بحن لها سيدو كلا وانا نسكد دينا انا نوغا شقينا عبارهن صون نق نقضي انا ني مردن بصول لابن وان كفكرنو سيدا نوغا هرتق لهين دباتتن اد اتبع ليسي دادك الصوماليات سلامر كاننا عن يرينو
وحوالبا وكيني كرا أبار دنب حلوانا ذا شرفت له مدن يال يمروين صومالي ذو وحيكما ماذا فركلي يفول مدغضو وانا اوغا هاي مهيمة دا ايلا دا هاي ودا شغين تا دمان هي يدها الدولة دا فدرالكا سيدا هي يد فرينتا شرع الدجين تا يقرصوركا وحان دين بلن غادا يا هدي لا هي رادو مركا آد كالسوني دا سيسان انام بلابي دونو ودا تشت انع والباله سيانو صور دي صو قولو وزيرو او تخياله حكومة دا يدو وحي حوجين دون تا ودا شغين تا اسكاشيكا يوح ودا قبط كي يدها الدولة دا si looga mar dareeyo kalsoonida shacab ku soo dhaweeyeen doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed abdullahi farmaajo sidoo kale xukuumadeedu waxay ku shaqeyn doontaa rabitaanka shacabka soomaaliyeed iyadoo xoojinaysa wada shaqeynta hay'adaha dastuuriga lana iman doonto isla xisaabtan dhab ah anigoo idin soo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono xildhibaanada sharafta leh mudalayaal iyo marwooyin anigoo ka duulaya halku dhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay amniga dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka la dagaalanka musuqmaasuqa hagaajinta maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha dalka hirgelinta cadaaladda iyo dib u habaynta garsoorka dalka dhammaystirka dastuurka xoojinta federaaleynta hirgelinta asxaab siyaasadeed hirgelinta doorashooyinka heer degmo heer dowlad goboleed heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka soomaaliyeed sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal daacadnimo karti hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hortimaado golaha shacabka kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh arrintani waxay inoo suurtagelin doontaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag isla xisaabtan karti hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday waxaan dhaqangelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah mana jiri doono haddii ilaahay yidhaahdo shaqsi sharciga ka sarreeya taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummaddoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo xukuumaddayda waxaa haddii ilaahay yidhaahdo halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan sidii halayska u ahaan jirtay ra-iisul wasaarihii hore allah u naxariistee mudane cabdirasaaq xaaji xuseen waxaa hubaalah in shacabka soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo sidaas daraaddeed waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa tusnaa waxqabad dhab ah oo isku hallayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku hayaan dowladdooda.
xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin saxansaxada iyo necawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda taasoo aad ka dheehan doontaan qaabdhismeedka iyo habdhaqanka xukuumadda aan soo dhisi doono iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhdeenna ay baarlamaankeenna sharafta leh soo galeen dhallinyaradii iyo haweenkii ugu badnaa waxaan u sheegayaa dhallinyarada soomaaliyeed oo ah boqolkiiba toddobaatan bulshadeenna in wakhtigoodii uu yimid sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dib u heshiisiinta amniga iyo horumarinta dalkeenna dowladdayduna waxay u sahli doontaa haddii ilaahay yidhaahdo inay ka qayb qaataan sidaad og tihiin haweenka soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horukaca bulshadeenna waxayna kaalin lama ilaawaan ah uga jiraan badbaadinta iyo horumarka shacabkeenna sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin in kaalin mug leh ay ka qaataan hoggaanka iyo horumarinta waddankooda waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dalka oo ka soo qayb qaatay xukuumadii hore waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka oo si hagar la'aana har iyo habeen ugu taagan difaaca dalka iyo dadkooda iyadoo aan qirayo inay si naftii huranimo leh ay ugu dhabar adeegeen xaalada adag oo aysan naga mudnayn waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan geed dheer iyo mid gaabanba kulligeen u fuuli doonno sidii ciidamada qaranku ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen si joogto ah waajibaadkoodan ay ugu gudan lahaayeen si gobanimo leh oo dadka soomaaliyeed weligood lagu yaqaano waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii iyo xukuumadihii hore oo soo maray dalka oo soo gaarsiiyey maanta meesha aan taagannahay waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal oo udubdhexaad u ah isbeddelkii taariikhiga ahaa ay dalbadeen shacabka soomaaliyeed waxaad ku ammaanan tihiin jawaabtii aad ka bixiseen rabitaanka iyo himilada shacabka waxaana hubaa xaqiijinta gaaridda himiladaas inay nagu rari doonto inaan si wada jir ah u wada meel marino una ansixino hindisha sharciyeedyada aasaasiga u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin ugu dambayntii waxaan si xushmad qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto iyada oo aan wada tashi dheer kadib haddii ilaahay yidhaahdo idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinaynaa xasilooni waarta iyo doorashooyin madax bannaan oo xor iyo xalaal ah mar labaad waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kalsoonidiinna isiisaan waa mahadsantihiin wabillaahi towfiiq